waxbarashadu waa xuquuq aasaasi ah oo qof walba oo carruurteenna ah inay helaan. Haddaysan awoodin, waana wax nagu wax wax dastuurku nafarayo haddii aan awooddeeda la imaano. Maanta awooddeedii Ilaahay waana siiyey, waxaana fulinaynaa inaan xuquuqdii waxbarashada carruurta Soomaaliyeed inaan dib u soo celinno. Hadda waxaa la saaray hees, waxaa laga yaabaa dhalinyarada halkan joogta oo dhalatay burburkii kadib inaysan maqal heestii ahayd alif la kordhabay. Waxaa la qaaday heestaas markii ololaha la aadayay oo qof walba oo Soomaali ah uu baranayay farta Soomaaliga. Waxay nagu leedahay xasuus gaar ah oo ah inay dowladdu ay mas-uul ka ahayd qof kasta kharashka ku baxay waxbarashadiisa, buugaagtiisa, macallimiintiisa iyo maamulayaasha iskuullada. Qof kasta oo dalladaha ka mid ah waxay ahaayeen dad ku soo aflaxay waxbarashadii lacag la'aanta ahayd. Marka waxay ahayd deen ay gudayaan, laakiin deentu dadku ma wada garto. Dad waxaa jira deen la geliyey oo dhibaato ka shaqeynaya burburka Soomaaliya. Waxaan idiin sheegaynaa oo halkan idinku xasuusinaynaa, boolasiga ama siyaasadda dowladdan waxaa ugu horeeya waxbarashada, maxaa yeelay waxbarashadu waa furaha horumarka arrimaha bulshada, waa furaha horumarka arrimaha dhaqaalaha, waa furaha maxaan ku dhahaa horumarka arrimaha amniga. Aqoontu waa iftiinka nolosha, waa furaha nolosha. Qof aan aqoon lahayn waa qof indhala. Dhakhtar haddaad rabto, injineer haddaad rabto, makaanik haddaad rabto, wariyaal haddaad rabtaan, siyaasiyiin, wax walba waxay ka bilowdeen aqoontii aasaasiga ahayd. Sidaas darteed, dowladdan waxaa ka go'an inay dhaqaajiso oo ay horumariso tayada waxbarashada oo dhalinyaradeennu ay gaaraan ama la tartamaan dhalinyarada kale caalamka ah. Waxaad kula tartamaysaan sayniska oo ah xisaabta iyo injineerinka iyo wax walba oo saynis ah. Waxaad kula tartamaysaan cilmiga bulshada, yaad kula tartamaysaan. Diyaar ma tihiin? Si taas loo gaaro, waxa weeye kow, waxaa aasaas u ah in lagu daro macallimiintana aan faraynaa, in lagu daro qof walba oo dhalinyaro ah iyo qof walba oo waayeel ah, inuu wadani noqdo oo batriotic uu noqdo. Wadani ma taqaanaan? Wadanigu waa qofka jecel dalkiisa, waa qofka jecel dadkiisa. Ma aha horror inuu ku yahay ummado kale, laakiin waa qof aan dhulkiisa iyo dadkiisa laga taaban karin. Yaa wadani la yidhaahdaa? Waxaan ku baraarujinayaa macallimiinta manhajka in lagu daro maadada wadaniyadda ah, oo la baro dhalinyaradeenna taariikhda dalka uu leeyahay.